الله عافيه وحده الهي وقدر وهالكيس لكن ان شاء الله تعالى بلاك والتاوينه يعني والتاوينه داوينتي سانغا قاضي دي الله يرا دبدا لو درا والتاوينه دي الله مغايغو وا ديق محمد قلومبي وحان كترسنهاي ورياشا كنول ودنكا يو كي وحان ربا انان باق دير يو عود دير كو غارسيو مدحوينها جمهورية دا سوماليا مداني حسن شيخ محمود مدحوينها ادبانو سلامية مدحويني وحان نعاو هالكن سوغن نمي دمغشو يو حنون بحضا يدا او غارا ادوغونا ادبالان كاقاتي مدحويني عيدكو شاقي ميسو بلاك وريهي كردا وعمي إساقا او شاقين يدال كيسة او دروفها مدحويني اوكتهاي كوغولا شاقين يي صدح جارنا لغو قالي ادنا اد بلان قادي انا عافماد اوفدين دونتو دبادنا او دري دونتو إلا حدنا قف بكاان وحبسوغو كرين مدحويني مدح ميلكا سرهيسة او لا صلاحا ماتشرو ادقا مدحوينيه دالكا وليبا نصيب واناك بلان قادي بلانتينا وان اتاقن هاي نمبوكاان وحمسوغو كرو وحانو كاعد سنينا oo aanu aad iyo aad kaaga codsanayna madaxweyne maadaama aanan anagu tamar lahayn af baanu ku shaqeynaa xoolo kuma shaqeyno adaa madaxweynaha wadanka inaad balanti aad qaaday oo fiso balaagna sida ugu dhaqsaha badan aad balanti aad u qaaday aad oo fiso anaguna inta aad balanta oo finayso TV gana ka fariisan mayno mikrofoonka na dhigimayna maalin walba waa ku dul taaganta qaantayadu aad baad u mahadsantahay madaxweyne magacaygu waa maxamed maxamud dhoore ka tirsan telefishinka qaranka madaxweyne waxaan ku sheegayaa oo ka cusanaya balanti aad qaaday oo ahayd in wariye cabdisaaq balaag oo saddex mar la qalay oo xanuunsanaya aad tiri balaag hal ii daayo aniga markii ay ku tageen ay ku yimaadeen ururka saxafiyiinta nusuj oo macallimuhu hoggaaminayay markii ku yimaadeen waxa tiri balaag hal ii daayo madaxweyne balantaasina oo fisan ka rabnaa ninkaasi waa dhiban yahay adiga madaxweyne dalka ayaa tahay waxba kulama ahan inaad caafimaad ninkaas u qaado dalka dibaddiisa fadlan mudane madaxweyne si sharaf leh kaga cusanaynaa balantii aad qaaday oofi anigoo ah maxamed cusmaan bidaar kana mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada tan london ee soomaaliyeed waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya adigoo ah isla markaana shacabka soomaaliyeed matalaya waxaan kaa codsanaynaa inaad tixgeliso oo aad oofiso ballantii aad qaado oo ahayd cabdirasaaq balaag inaad qaadayso xaalad caafimaad waddanka dibaddiisa aad u qaadayso ma garan karna sababta ilaa haatan aad uga gaabsatay waxaan dul taagnaan doonaa saxaafadda oo aan ka soo gudbin doonaa maalin walba ilaa cabdirasaaq balaag ballantii aad ka qaaday aad oofiso mar labaad ayaan kugu celinayaa ballantii aad qaaday bilfadlan annagu waa saxaafadda soomaaliyeed waa inaad tixgelisaa codsigeenna بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق هو حسن الشيخ أحمد عداء وحان كهول كلا تلفيشن كسومالي كيبل أنا قو آدو قدرين يا مدحوينها جمهورية فدرال كسومالي حسن الشيخ محمود وحان جعلان لها إن مدحوينه أقبلو حنون كدتك صحفيين تاه كنول ودن كان يوكي كلان كان سقوي ميد وكان تاقنا يا لباتة هيستا ورية عبدالرساق بلاك oo adigu aad ballan qaaday oo waliba saxafiyiin hortiisa aad ka ballan qaaday adigu oo yiri aniga hal ii daayo aniga ayaa qaadaya madaxweyne sidaad uga danqatay ayaa wali cabdirasaaq wali isbitaalka ugu jira sidaa daraadeed bahda saxaafaddu waxay isku raacday ee ku nool magaalada London in ay mar walba soo hadal qaado adigana hadalkaagi inaad ka dhabayso haddii kale ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri oo fo bilcahdi in alcahda kaana mas-uulan sidaa daraaddeed waa mas-uuliyad laga rabo in aad adigu fuliso waadna mahadsan tahay madaxweyne bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdixafiid maxamuud jaamac mudane madaxweyne markii aad ballan qaaday wariye cabdirasaaq inaad arrintiisa u istaagaysid hididiilo iyo rajo ayaa gashay ilaa iyo caawana wuxuu la taahayaa xanuunkii asagoo rajaynaya maalin maalmaha ka mida inaad ballantii oofisid laakiin ma aha shaqsi caafimaad qaba oo maalmo badan sugi kara fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad ummadda soomaaliyeed waxaad horteeda ka tiri aad oofisid ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa arrinta cabdirasaaq dadeji kalsooni baanu kugu qabnaa inaad arrintaa kasoo bixi doontid mahadsani magacaygu waa cabdiraxmaan rooble waxaan ka tirsanahay bahda saxaafadda mudan madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa maadaama aad tahay madaxweynihii dalka mas-uulka ugu sarreeya wax badanna aad qabatay dad badanna aad wax u qabatay waxaan rajaynaynaa middaanna dhammaystirtid
oo ah balanaad qaaday marka waxa ilaahay kaaga baryayna inuu adigana ku fududeeyo ninkaas maaragtay balaag ku jira isbitaalka muddo dheerna in ilaahay asagana uu maaragtay caafimaad siiyo marka mudan madaxweyne arintaas noo dadaji ilaahay idinkii qeyr ha ku siiyo magacayga waxa la yiraahdaa ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo ka tirsan qaybta saxaafada gaar ahaan qaybta caafimaadka mudan madaxweyne waxaan ka codsanaynaa in wariyaashii horena ay ku sheegeen in wariyahaas ku xanuunsan magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Balaag inuu maaragtay dhibaatooyin badan ku qabo maaragtay aad u xanuunsan yahay walaana isbitaal uu yaalo mudan madaxweyne madaxa meel ka sarreysa maanta la salaaxa ma jirto waxaan ka codsanaynaa mudan madaxweyne waxaa laga yaabaa inaad u maleysaa in mar hore wiilka isbitaal la geeyay oo maaragtay waddanka ka soo baxay baa laga yaabaa adoo madaxweyne oo dad badan oo ka hoos shaqeeyaan inaad maaragtay arintaas u xilsaartay waa wax dhici karta marka waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad arintaa dib aad u raacdo oo waliba dhaqtar special ah oo surgery-ga ah oo inaad ku soo dirtid markii uu waddanka ka soo dhoofiyo arrinkan xilkiisa aad qaado waxaan ku leenahay madaxweyne ee Allah ku xafido waa waqti Ramadaan Ramadaan kariim baan ku leenahay dadka dibadda jooga dadka gudaha joogaba adaa mas'uuliyadda Ilaahay ka soo kowaada mas'uul naga ah hadii xanuun jiro hadii maarta dhibaato jirto dhinac kastaba waxaan ku leenahay madaxweyne Ilaahay ku garab galo Cabdirasaaq Balaagna waxaan ka codsanaynaa madaxweyne sida degdeg ah ugu degdeg maaragtay ugu dhaqso badan in maaragtay loo ku keeno magaalada London hadii Allah awood leh uu ogolaado ama meelaha kale ee wadamada dibadiisa hadii Allah awood leh ogolaado bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh madaxweyne anoo ku hadlaya sida suxufiintii ugu horeysay ay sheegeen magaca suxufiinta Soomaaliyeed ee joogta gaar ahaan magaalada London in aad ka dhabayso balanqaadkii ahaa in Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black aad u qaadi doonto caafimaad dibadda ah oo xaaladiisu ay ku sugan tahay runtii heer aad u liita oo saddex mar lagu qalo Muqdisho runtiina ay xun tahay xaaladiisa kasoo mas'uuliyadda iyo balanqaadkii aad naga hor balanqaaday suxufiin Soomaali hadii aan nahay iyo hadii aan nahay ummad Soomaaliyeedba mas'uuliyadda ka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo aad u tahay madaxweyne marka adigana waa lagu la xisaabtami doonaa oo wax ku yaalo aakhiro balaas balanqaadkii aad sameysay oo ah mas'uuliyadda aad u haysay mid ka sii dheeri ah oo ah in Cabdirasaaq aad adiga si gooni ah hooshiis u galeyso anagana aan kaaga fadhino in aad sid ugu dhaqsiyaha badan waa qof xanuunsan waa qof aan maanta xataa lugihiisa ku socon karin kasoo qoyskiisii wuxuu u qaban jiray dhan ay meesha ka baxeen marka waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u fuliso balanqaadkii aad naga balanqaaday dhammaan waa mahadsan yihiin wariyaasha kasoo qayb galay halkaani gaar ahaan waxaa aniga ka codsanayaa madaxweynaha sidii ay wariyaasha ay u codsadeen in si caafimaad degdeg ah oo dibadda loogu qaado saaxiibkeena Cabdirasaaq Black oo ismaraantaana asigana aad ugu xanuunsanaya magaalada Muqdisho loogu qaadi lahaa xagga dibadda caafimaad ah marka mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in aad codsigeena aad ku aqbasho oo aad madsan tahay waxaan jeclaa marka hore inaan salaamad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud marka xigtana waxaan rabaa inaan xasuusiyo inuu hore u ballan qaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed mas'uul ka yahay marka xigtana wuxuu si qaas ah u sii ballan qaaday wariyaha naga xanuunsan ee ku dhaawacan magaalada Muqdisho in dalka dibadiisa uu u qaadi doono haddii ilaahay raadin ka caafimaad waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii asaga ahaa anagoo tixraacayno inaad ballantaasi aad inoo filiso haddii aan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada London aad u mahadsantahay waxaan leeyahay baaxada ee suxufiinta iyo fanaaniinta aad iyo aad ayay yimid u yihiin dad walaal ah anigoo ku hadlayaa magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ana Idris Axmed Siyaad jaalle madaxweyne madax meel ka sarreeyo la salaaxa male waxaan ka codsanaynaa Cabdirasaaq Balaag oo ku dhaawacmay shaqo qaran asagoo fulinaya in aad balantii aqaaday inaad fulisid oo aad u fududeysid adigana siduu Ilaahay ajri iyo xasaraad ku kaaga siiyo wa billahi tawfiiq clear Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta waxaan jecelahay inaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya aan xasuusiyo ballan oo isagu hore u qaaday kana mid ahayd runtii mas'uuliyadda ummada Soomaaliyeed oo u haayo
sida awgeed madaxweynaha waxaan rabaa inaan ku soo baraarujiyo mar labaad balantii ahayd saxafigii qaranka u shaqeynayay ee ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dalka Soomaaliya isla mar ahaantaasna saddex mar oo isku xigta operation lagu sameeyay xaaladiisiina weli aysan ahayn mid runtii ka soo wanaagsanaanaysa inay ka sii dareyso maahane mudane madaxweyne waxaad ka ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed hortooda gaar ahaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Nusaj inaad ninkaasi dibadda u dhoofinayso ilaa haddana wax hadidiila ama arintaas ku saabsan oo ka hayna ma jirto annagoo aad iyo aad ku xushmeynayna mudane qadarin iyo qiimo weyn ku hayna waxaan ka codsanaynaa ballantii aad qaaday inaad noo oofiso waayo Soomaaliyeed waxay tiraahdaa nimaad sugeysoon kuu soo socon iyo nimaad soortoon kaa socon ilaahay labada midba kuma sallado aad baan kuu salaamayaa hawshana halkaa ka socoto asalaamu calaykum halkan waxaan soo istaagay inaan u dirno message ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud walaalkeen Balaag oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho oo dhaawac uu ka soo gaaray dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho oo hore u ballan qaaday inuu dibadda geyn doono xagga caafimaad oo magaalada waddanka Soomaaliya wax looga qabo waayay mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada London gaar ahaan gabdhaha dhinacooda anoo rajaynayay inaad u dhagalgunoolaa doonto message-ka kaaga yimaada gabdhaha Soomaaliyeed oo nagu sharafto mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa in aad ballanti aad qaaday aad oofiso oo ninkaas saxafiga oo dhibaataysan oo meesha yaallo oo saddex mar qalliin lagu sameeyay oo caruur yaryar heesto arrintiisa inaad wax ka qabato waadna mahadsan tahay waa ku salaamaynaa anagoo magacii gabdhaha Soomaaliyeed ku haleynaa aniga walaashay Xanaan Shidane waxaan ku leenahay mudane madaxweyne ballanteenu oofi adoo mahadsan bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Daacad waxaan ka tirsanahay saxafiyiinta ku dhaqan magaalada London waxaan jecelahay inaan ka codsado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii ahaa in isbitaal dibadda ah uu geyn doono Allah caafiye wariye Cabdirasaaq Balaag inuu ka dhabeeyo isla markaana uu qaado yeena ka naqrin madaxweynaha kaambeyn ugu talagalay saxafiyiinta inuu marsado waa maskiin dhibaataysan waxaadan hadda u qabanin maalmo kadib waxaa laga yaabaa xaaladdiisa inay sii darsato fadlan madaxweyne ballanta waa shay aad u muhiima uufu bilcahdi in alcahda kaana mas-uulan mas-uuliyadda iyo ballanta aa qaaday ka soo bax ilaahayna kula garab galo waa mahadsan tahay بسم الله عدك اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدن مدحوينه وانكو سلاميا سلام كديب انا سو غبغبينيو باقي كلا دونا اي سو جيدين صحفيين تي عاو هلكان اسو ييمت افر اوغو سمبيي حكايها اورورك صحافه الصوماليه ابراهيم معلمو ايان كغه فايديسناي ان هلكان عاو باق لغا جيديو adiga lagu soo jeediyo professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed runtii waa dhageysatay waa dhalinyaradii kala duuneed ee ka kala socotay baahda televisionada kala duuna ee halkan London qoraalada website-yada fanka sportiga nooc walba leh waxa la gartay baaq in lagu soo jeediyo lagu xasuusiyo mudane madaxweyne hadii protokoolka aynu meel kaga dhacnay waan cudur daaranaynaa ana cudur daaraya hadii kale waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne ee madaxda kale oo dhageysanaysaba wasiirka warfaafinta wasiirada kale inaad yaani ninkaas xafiga ah Cabdirasaaq Balaag ee isbitaalka ku jira ee xanuunsan sida loo ballan qaaday mudane madaxweyne in yaani arintiisii la dadajiyo dibadda la geeyo aad iyo aad aan kugu mahadcelin waadna mahadsan tahay asalaamu calaykum